madaxweynaha maamulka Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Dani ayaa markii ugu horreysay si cajiib ah uga hadlay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, xarunta maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani oo xalay hadal u jeediyey qorayaal lagu marti qaaday bandhigga buugaagta Garow ayaa si kooban u fasiray fariinta uu u dirayo qaraxii ka dhacay xarunta gobolkaasi Banaadir. Madaxweyne Deni ayaa sheegay xarunta dowladda hoose ee magaalada Xamar in ay tahay meel si weyn amnigeeda loo sugo, isla markaasina qaraxa ka dhacay halkaasi uu tusaale u yahay calaamad khatar ah oo muujinayso rajo xumo cusub. xarunta waxaa la ii sheegay in amnigeedu si aad ah loo ilaaliyey oo aysan ahayn meelaha sida sahlan loo geli karay, marka runtii waa calaamad khatar ah oo meelihii sidaasi oo kaleeto ahaa haddii la gaadhayo oo dadkiiba wax la aamino la garan waayo. iyada lafteedu waa nooc hor leh oo dadkii rajo xumo ku abuureysa, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani. balse madaxweynaha ayaa dhinaca kala sheegay in uu aaminsan yahay in qaraxaasi wax laga baran doono, laakiin anu waxaan aaminsanahay haddii Ilaahay idinka dhigo in wax laga baranayo markii wax dhacaanba waxbaa laga bartaay, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Puntland. waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay amniga u feejignaadaan, haddaan dad Soomaali ah aysan seefududayn haynin arrintaasi waa ay adkaanaysaa in waxay doonaanba ay fuliyaan, ayuu yiri madaxweynaha. ayaa sheegay in ay suurtagal tahay in dad meesha ka shaqeeya ay hagayeen qaraxa halkaasi ka dhacay, sababtoo ah maadaama oo aad loo ilaalin jiray amniga gurigaasi, suurtagal maysan ahayn in si fudud uu ku dhaco qaraxaasi oo qofka wax qarxiyay uu halkaasi ku gala, ayuu yidhi madaxweynaha. ayaa sheegay in uu ka warhayay in aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho uu yahay midka loogu ilaalin badan yahay goobaha ku yaala magaalada Muqdisho, isla markaasina haddii halkaasi la galay ay direyso fariin khatar ah, taasi oo muujinaysa in amnigii uu gacanta ka baxay, isla markaasina rajo xumo abuureysa. dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada dhuusamareed ee caasimada Galmudug ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Ahlu Sunna ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta garoonka Uwaas Nuur ee magaaladaasi dhuusamareed. ciidankan ayaa meesha ka saaray ciidamo isku dhaf ahaa oo dhowaan la geeyey garoonka diyaaradaha magaalada dhuusamareebe, kuwaasoo isugu jira booliis iyo milatari ka kala socday ciidanka Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda. wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in maamulka Ahlu Sunna ay diideen in ciidamo hubaysan oo ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya la geeyo magaalada dhuusamareebe, taasi oo beddelkeeda ay amniga magaalada ku sugi doonaan ciidankii dhowaan la qarameeyey. hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud ayaa diiday in ciidamo laga qaaday Muqdisho la geeyo magaalada dhuusamareebe, isla markaasina uu jiro khilaaf ka dhexeeya ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxda maamulkaasi Galmudug ee ku sugan dhuusamareebe. waxaa socda dadaalo la doonayo in ciidamada garoonka haysta laga saaro si dib loogu soo celiyo dhaqdhaqaaqii maalinlaha ahaa ee ka socday halkaasi. waxaa la sheegay in ay jirto xoogaa xurgufa oo soo kala dhex gashay maamulka Ahlu Sunna iyo ra-iisul wasaare Khayre, arrintaasi oo la sheegay in ay keentay dib u gurasho ay Ahlu Sunna heshiisyadii iyo ciidankii lagu wareejinayay amniga magaalada dhuusamareed ay dib uga gurteen. wararkii u dambeeyey ee xaaladda caafimaad ee gudoomiye Yariisow iyo shaqaalaha gobolka Banaadir oo la fasaxay. wararkii u dambeeyey ee laga helayo magaalada Dooha ee dalka Qatar ayaa sheegaya in uu weli xaalad degdeg ah ku jiro gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, kaasi oo dhaawaciisa maalin ka hor la geeyey halkaasi. dhaawacyadan oo gaaraya ilaa iyo 12 ayaa waxaa la dhigay Hamda General Hospital oo ah cusbitaalka ugu weyn oo ay leedahay dowladda dalkaasi Qatar. dhakhaatiirta ayaa sheegay in uu Yariisow weli ku jiro xaalad degdeg ah, isla markaasina ay la tacaalayaan ilaa hadda sidii uu ugu soo laaban lahaa xaalad degan. dhaawacyada ayaa laba qayb loo kala qaybiyey: qayb dhaawacyada culus oo uu ku jiro gudoomiye Injineer Yariisow oo la dhigay qaybta sare ee dhismaha hospitaalka Hamda, halka qaybta kale la dhigay hoose. ehelada dhaawacyada ayaa la dejiyey hotel ku dhow hospitaalka si ay xaaladooda ula socdaan, waxaana safaaradda Soomaaliya ee Dooxa ay qaabishay howlaha isku xidhka ehelada iyo bukaanka.
dhaawacyadan ayaa yimaadeen kadib markii qof la sheegay in ay dumar ahayd isku qarxisay bartamaha shir u socday guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka. Inkasta oo ay Al-Shabaab sheegatay in uu qaraxa ahaa mid meesha lagu diyaariyey, dhanka kale shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa galay muddo fasax ah kadib weerarkii Arbacadii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka ayaa sheegay in shaqaalaha gobolka ay galeen 3 maalmood oo fasaxa, waxa uu ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay weerarkii Arbacadii ka dhacay xarunta dowladda hoose, halkaasi oo uu qarax ka dhacay iyada oo uu ka socdo kulan looga hadlayay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Afhayeenku ma uusan soo hadal qaadin xaaladda caafimaad ee duqa magaalada Muqdisho oo ka mid ahaa dadkii weerarkaasi ku dhaawacmay isla markaana loo qaaday dalka Qatar, balse wararka kale ee dalka Qatar ka iman haya ayaa sheegaya in xaaladda caafimaad ee guddoomiye yariisa weli ay sidii hore tahay oo isbeddel uusan jirin, uuna weli maqan yahay isla markaasina uusan ku soo noqonin sidii caadiga ahayd, balse dhakhaatiirta ayaa sheegay in ay la tacaalayaan isla markaasina ay rajaynayaan waqtiyada soo socda in isbeddel iyo deganaan uu ku soo laabto. Dhinaca kale, Saalax Dheere ayaa sheegay in guddigii loo saaray in weerarkaas baaris ay ku sameeyaan weli ay wadaan hawsha baarista, isla markaasina natiijada ay soo saari doonaan laga wardhowrayo. Dhanka kale, guddoomiye ka badbaaday qaraxii gobolka Banaadir oo ka hadlay sida ay wax u dhaceen, guddoomiyaha degmada Xamar Weyne ee gobolka Banaadir Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir ayaa ka hadlay qaraxii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir oo ku dhaawacmay weerarkaasi ayaa sheegay in markura uu ku soo baraarugay iyaga oo dhulka wada jiifa, isla markaana meesha ay noqotay dhaawac iyo dhimasho iyo burbur. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in uu aad uga murugaysan yahay saaxiibadiisii ku dhintay weerarkaasi, Allaha u naxariistee, wuxuuna yidhi Allah ayaa mahad iska leh oo iga badbaadiyey qaraxii Al-Shabaab nala beegsadeen, waxaana weli la murugaysanahay saaxiibadaydii qaaliga ahaa oo wax yar ka hor aan wada faraxsanayn, daqiiqad kadibna aan ku soo baraarugay annaga oo dhulka wada jiifnaa, meesha dhanna ay noqotay dhaawac iyo dhimasho iyo burbur. Weli qalbigayga way ka bixi la'dahay wixii meesha ka dhacay, asxaabtii meesha nooga shahiiday Allaha u naxariisto inta dhaawaca ahna ee uu ugu horreeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, Allah caafimaad degdeg ah ha siiyo, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Xamar Weyne. Dhanka kale, waxa uu ka warbixiyey xaaladdiisa caafimaad iyo sida ay wax u gaadheen, aniga waxaa i gaadhay jab kalxanta ah iyo firir yaryar ah oo lugaha iyo muraayadihii hoolka oo wejiga iga dhaawacay, alxamdulillaah ilaahay intaas iigu simay ayaa mahad leh. Waxaan si gaar ah uga mahadcelinhayaa asxaabtii isoo booqatay iyo kuwii isoo duceeyey, aad ayaad u mahadsan tihiin, ayuu intaasi raaciyey Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir. Weerarkan oo ay sheegatay Al-Shabaab ayaa lagu soo aadiyey xilli u shir u socday mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ku dhintay guddoomiyeyaal degmo, agaasimayaal ka tirsan gobolka iyo dad kale. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdullaahi Dani ayaa markii ugu horreysay si cajiib ah uga hadlay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho xarunta maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani oo xalay hadal u jeediyey qorayaal lagu martiqaaday bandhigga bugaagta Garow ayaa si kooban u fasiray fariinta uu u diray qaraxii ka dhacay xarunta gobolkaasi Banaadir. Madaxweyne Dani ayaa sheegay xarunta dowladda hoose ee magaalada Xamar in ay tahay meel si weyn amnigeeda loo sugo, isla markaasina qaraxa ka dhacay halkaasi uu tusaale u yahay calaamad khatar ah oo muujinayso rajo xumo cusub. Xarunta waxaa la ii sheegay in amnigeedu si aad ah loo ilaaliyey oo aysan ahayn meelaha sida sahlan loo geli karay, marka runtii waa calaamad khatar ah oo meelihii sidaasi oo kaleeta ahaa haddii la gaadhayo oo dadkiiba wax la aamino la garan waayo, iyada lafteedu waa nooc hor leh oo dadkii rajo xumo ku abuureysa, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Puntland Siciid ee Cabdullaahi Dani. Balse madaxweynaha ayaa dhinaca kala sheegay in uu aaminsan yahay in qaraxaasi wax laga baran doono, laakiin anu waxaan aaminsanahay haddii Ilaahay idinka dhigo in wax laga baranayo markii
wax dhacaan baa waxbaa laga bartaay, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland. Waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay amniga u feejignaadaan. Haddaan dad Soomaali ah aysan se fududayn haynin arrintaasi, waa ay adkaanaysaa in waxay doonaanba ay fuliyaan, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay suurtagal tahay in dad meesha ka shaqeeya ay hagayeen qaraxa halkaasi ka dhacay, sababtoo ah maadaama oo aad loo ilaalin jiray amniga gurigaasi, suurtagal maysan ahayn in si fudud uu ku dhaco qaraxaasi oo qofka wax qarxiyay uu halkaasi ku gala, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa sheegay in uu ka warhayay in aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho uu yahay midka loogu ilaalin badan yahay goobaha ku yaala magaalada Muqdisho, isla markaasina haddii halkaasi la galay ay direyso fariin khatar ah, taasi oo muujinaysa in amnigii uu gacanta ka baxay, isla markaasina rajo xumo abuureysa. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Ahlu Sunna ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta garoonka Uwaas Nuur ee magaaladaasi dhuusamareeb. Ciidankan ayaa meesha ka saaray ciidamo isku dhaf ahaa oo dhowaan la geeyay garoonka diyaaradaha magaalada dhuusamareeb, kuwaasoo isugu jira booliis iyo milatari ka kala socday ciidanka Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in maamulka Ahlu Sunna ay diideen in ciidamo hubaysan oo ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya la geeyo magaalada dhuusamareebe, taasi oo beddelkeeda ay amniga magaalada ku sugi doonaan ciidankii dhowaan la qarameeyey. Hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud ayaa diiday in ciidamo laga qaaday Muqdisho la geeyo magaalada dhuusamareebe, isla markaasina uu jiro khilaaf ka dhexeeya ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxda maamulkaasi Galmudug ee ku sugan dhuusamareebe. Waxaa socda dadaalo la doonayo in ciidamada garoonka haysta laga saaro si dib loogu soo celiyo dhaqdhaqaaqii maalinlaha ahaa ee ka socday halkaasi. Waxaa la sheegay in ay jirto xoogaa xurgufa oo soo kala dhex gashay maamulka Ahlu Sunna iyo ra-iisul wasaare Khayre, arrintaasi oo la sheegay in ay keentay dib u gurasho ay Ahlu Sunna heshiisyadii iyo ciidankii lagu wareejinayay amniga magaalada dhuusamareeb ay dib uga gurteen. Wararkii u dambeeyey ee xaaladda caafimaad ee gudoomiye Yariisow iyo shaqaalaha gobolka Banaadir oo la fasaxay. Wararkii u dambeeyey ee laga helayo magaalada Dooha ee dalka Qatar ayaa sheegaya in uu weli xaalad degdeg ah ku jiro gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, kaasi oo dhaawaciisa maalin ka hor la geeyey halkaasi. Dhaawacyadan oo gaaraya ilaa iyo 12 ayaa waxaa la dhigay Hamda General Hospital oo ah cusbitaalka ugu weyn oo ay leedahay dowladda dalkaasi Qatar. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in uu Yariisow weli ku jiro xaalad degdeg ah, isla markaasina ay la tacaalayaan ilaa hadda sidii uu ugu soo laaban lahaa xaalad degan. Dhaawacyada ayaa laba qayb loo kala qaybiyey: qayb dhaawacyada culus oo uu ku jiro gudoomiye Injineer Yariisow oo la dhigay qaybta sare ee dhismaha hospitaalka Hamda, halka qaybta kale la dhigay hoose. Ehelada dhaawacyada ayaa la dejiyey hotel ku dhow hospitaalka si ay xaaladooda ula socdaan, waxaana safaaradda Soomaaliya ee Dooxa ay qaabishay howlaha isku xidhka ehelada iyo bukaanka. Dhaawacyadan ayaa yimaadeen kadib markii qof la sheegay in ay dumar ahayd isku qarxisay bartamaha shir u socday gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyeyaasha degmooyinka, inkasta oo ay Al-Shabaab sheegatay in uu qaraxa ahaa mid meesha lagu diyaariyey. Dhanka kale, shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa galay muddo fasax ah kadib weerarkii Arbacadii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka ayaa sheegay in shaqaalaha gobolka ay galeen 3 maalmood oo fasaxa, waxa uu ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay weerarkii Arbacadii ka dhacay xarunta dowladda hoose, halkaasi oo uu qarax ka dhacay iyada oo uu ka socdo kulan looga hadlayay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Afhayeenku ma uusan soo hadal qaadin xaaladda caafimaad ee duqa magaalada Muqdisho oo ka mid ahaa dadkii weerarkaasi ku dhaawacmay isla markaana loo qaaday dalka Qatar, balse wararka kale ee dalka Qatar ka imanaya ayaa sheegaya in xaaladda caafimaad ee gudoomiye Yariisow weli ay sidii hore tahay oo isbeddel uusan jirin, uuna weli maqan yahay isla markaasina uusan ku soo noqonin sidii caadiga ahayd, balse dhakhaatiirta ayaa sheegay in ay la tacaalayaan isla markaasina ay rajaynayaan waqtiyada soo socda in isbeddel
iyo deganaan uu ku soo laabto. Dhinaca kale, Saalax Dheere ayaa sheegay in guddigii loo saaray in weerarkaas baaris ay ku sameeyaan, weli ay wadaan hawsha baarista, isla markaasina natiijada ay soo saari doonaan laga wardhowrayo. Dhanka kale, guddoomiye ka badbaaday qaraxi gobolka Banaadir oo ka hadlay sida ay wax u dhaceen. Guddoomiyaha degmada Xamar Weyne ee gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, ayaa ka hadlay qaraxi Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, oo ku dhaawacmay weerarkaasi, ayaa sheegay in Marqura uu kusoo baraarugay iyaga oo dhulka wada jiifa, isla markaana meesha ay noqotay dhaawac iyo dhimasho iyo burbur. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in uu aad uga murugaysan yahay saaxiibadiisii ku dhintay weerarkaasi, Allaha u naxariistee, wuxuuna yidhi Allah ayaa mahad iska leh oo iga badbaadiyey qaraxii Al-Shabaab nala beegsadeen. Waxaana weli la murugaysanahay saaxiibadaydii qaaliga ahaa oo wax yar ka hor aan wada faraxsanayn, daqiiqad kadibna aan ku soo baraarugay annaga oo dhulka wada jiifnaa, meesha dhanna ay noqotay dhaawac iyo dhimasho iyo burbur. Weli qalbigayga way ka bixi la'dahay wixii meesha ka dhacay. Asxaabtii meesha nooga shahiiday, Allaha u naxariisto, inta dhaawaca ahna ee uu ugu horreeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, Allah caafimaad degdeg ah ha siiyo, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Xamar Weyne. Dhanka kale, waxa uu ka warbixiyey xaaladdiisa caafimaad iyo sida ay wax u gaadheen, aniga waxaa i gaadhay jab kalxanta ah iyo firir yaryar ah oo lugaha iyo muraayadihii hoolka oo wejiga iga dhaawacay. Alxamdulillaah, Ilaahay intaas iigu simay ayaa mahadleh. Waxaan si gaar ah uga mahadcelinhayaa asxaabtii isoo booqatay iyo kuwii isoo duceeyey. Aad ayaad u mahadsan tihiin, ayuu intaas si raaciyey Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir. Weerarkan oo ay sheegatay Al-Shabaab ayaa lagu soo aadiyey xilli u shir u socday mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ku dhintay guddoomiyeyaal degmo, agaasimayaal ka tirsan gobolka iyo dad kale.